deegaanka Tukareeq ee gobolka Sool oo dhanka bari kaga beegan 54 km magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mar warbaahinta dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay booqatay wax dadka deegaankaasi wax garadka iyo cuqaash iyo culimaadiin kuba ka warameen oo uga mahadceliya xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gurudeenka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax qabadkii sanadkii la soo dhaafay ay ka qabteen oo dhanka horumarinta biyaha waxbarashada caafimaadka iyagoo si gaar ah u xusay in biyo gelin ballaaran haatan ay ka wado wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyadu sameysay 16 kaalmood oo biyood oo laga cabayo biyaha dadka deegaanka gudaha magaalada Tukareeq waa kuwan wax garadka iyo culimaadiinka deegaanka Tukareeq uga mahadcelinaya dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland kana codsaday in wax badan loo qabto si deegaanada kale ka fogfog deegaanka Tukareeq ay u gaadho dawladda iyo wareega maamulka dejinta wanaagsan ee sanadkii muddada ahaa ka jiray deegaankaasi. Waxaa ka mid ah matalan iskuulka magaalada Deer Weyn oo lagu wareejiyay dhowr boqol oo mitir runtii waa waxqabad weyn. Waxaa kaloo cusbitaalka waxaa lagu kordhiyey cusbitaalka magaalada oo markii hore MCH ahaa way la ballaariyey ilaa 300 baa lagu kordhiyey. Waxaa kaloo magaalada loo qabtay biyo gelin weli laakiin qabyo ah oo mitalan sidii socoolkii soolarkii oo kale weli uu ka dhiman yahay oo soolarkii weli lama keenin laakiin waa sugaynaa. Waxaase la geliyey magaalada biyo gelin dhinacyada magaalada oo dhan beeb lain la geliyey oo macnaha meelo dhowra loo sameeyey stationno maarkii laga cabo weli dhiman. Waa waxqabad fiican sida wadooyinka lafteed waxba laga qabto siiba wado weyn oo halka kan magaalada barigeeda ah oo go'nayd waa la dayactiray buundo fiican waa loo sameeyey meel buundo ahayd oo cidhiidh biyuhu ay ku ahaayeen oo ay laamiga jari jireen had iyo jeer waxaa loo sameeyey buundo macnaha labaad oo maaragtay biyuhu ay ku kala baydhaan buundadaasoo hadda la furi doono dhowaan oo hadda gebageba ku dhow waxaan umalayaa odayaashigii horey baa soo maray baan umalayaa dowladda Soomaaliland meesha inta soo gaadhay deyrka iskuulka iyo labada qolay MCH-ka iyo biyo gelinta aan dhammaystirayn weli oo aan la soo wada dayn iyo buuntadaas baa ugu muhiimsanaa intaan kolay warka hayo. Waxyaabihii la sheegay oo Tukareeq loo sheegay maamulka Soomaaliland uu sheegtay waxaa ka mid ahaa in la keeni doono soolar cadceeda magaaladan waxaa ka tegay maamulkii Puntland wax qabad la taaban karo oo raad oo ay kaga tageen gabi ahaanba ma garanaya anigu. Intii maamulku yimi si fiican baa wax looga qabta waxyaalo badan aan u baahnayn bay wax ka qabta. Waxaa ka mid ah iskuulka oo wax laga qabtay. Waxaa ka mid ah guryo caafimaadka oo la dhisay. Intaas oo aad iyo aad loogu nasteexaystay oo waxtarkoodii lahaa. Sidaas waxqabashadu sidaas ahayd. Waa Barkhad Cumar Axmed warbaahinta dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka Tukareeq ee gobolka Sool.